juhdi soo fiirinaysa xoogaa yar waxa way waa la daalaa filayaa. Haddaan hal su'aal kugu soo tuuro doktoro, waxa kugu fanisanaa bal intaad adduunka joogtay laba daqiiqo saddex daqiiqo noogu soo koob adoo mahadsan. In la qoslo maa la rabaa? Okay. Okay. Nimankan ku bilaaba, okay? Hadda kor waxa waa yaraas naqaano xogo markii hore iska shaqeysan jiray lacag yar uu yeeshtay. Nimanka xogo markii lacag yeeshtaan waxay ku fikiraan mid labaad inay guursadaan. Arrintaasan pointi on soo wadaa taas kuma deyna. Ninkii markii wuxuu rabaa naag labaad uu rabo inuu guursado. Waa wax fiican, sax. Naag labaad uu rabo inuu guursado. Aniga markii ninka personal oo aqaanaa wuu ii yimid, wuxuu yiri maxay igula talinaysaa? Nan waa aqaanaa magta, waxaan kunuma kula talinayna naag labaad guursatid. Markaasuu yiri adi maasaa sii dhahaysid, haa haa, kudhanaa ku dhahaa. Almuhim ninkii waa hadalkii ma qaadanin, wuxuu go'aansan markii gabar inuu la sheekaysto. Gabadhii uu la sheekaysanayay marka haa gurigii uu joogay waa waqtiga bannaanka waa la bixi jiray, laakiin markii corona guryaha lagu soo arooray soo maahan. Ninkan marka wuxuu sameynaa marka xajiidu rabaa inuu la taxi gareeyo, taxi message wuu ka cabsanaa marka WhatsAppka uu galaa. Marka ninkan wuxuu sameeyey wax oo sidii hore waqti hore uu sameey jiray, every one hour maqsush uu galaa. Marka maqsul ma geli jireen, every one hour maqsush inuu galaa. Maxaana marka gabadhi waa yaabantahay si wax u jiraan, haa maxaa ku dhex ninka caloosha xanuunaysa. Markii dambe gabdhaha way sheekaystaan, wuxuu tiri war heblaahi ninkii mas-uuligan kare la ahay maxaa jir. Markaasay tiri naa kale wuushukaansanooya. Markaasay tiri okay, ninkan suuliba uu xiran yahay sii ku ogaan kartaa. Shaytaanka wuxuu maskaxdeeda gelihii telefoonkii markii uu soo baxo wax dhan wuu tirtiraa. Markii dambe waxay fiirisay marka taxi ma ogaan karto WhatsAppkay gashay, meeshaas markii gashay markuu muqsishi galo marka online ah WhatsAppka. Way dareentay marka WhatsAppkina online yahay. Maalintan waxay samaysay waxay u yeertay qofe u yeertay oo kuu guryo hagaajiyo. Waxay tiri waxaan rabaa meeshaan aad jabsan inaad hagaajisid, suuligii qataarkii la gelinayay ay jibisay. Markaa ninka kama warhaayo suuligu iska fariistay. Markuu fariistay ilaa ninkan geedka xataa wuu dabooshtay, kadib uu ku fariistay. Nin wax u baahan maa moogta geedka uu dabooshtay ku fariistay. Marka ninkanu waa fiiris online uu ku jiray, asoo si fiican meel fiican u marihiisa hal mar dheel baab ku soo furtay. Telefoonkii alaga dambe maxaa yeelay markaa waxay dhahan. Fashilaa ka dhaca meeshaas markii insha allahu tacaala hal gabdha ma ku daraa. Okay. Okay. Saan sheegi marka gabdhaha qaarkood waxay tiqaasayaan ninka xoogo markuu lacag yar yeesto wuxuu ku fikiraa inuu guursado soo maahan. Gabadhaan marka waxay tiri ninkii xoogo business uu yeeshtay maxaa sameeyaa. Markaasaa gabdha kalaaliyeen waxay tiri waxaa samaysaa ninkan horta markasta waxaa tiraa lacag si meel ugu dhicin, waxaa tiraa lacag mar turkiga aada markana aada markana aada leedha. Iyadoo sidii niyeysatay oo rabtay inay samayso, almuhim safarkii ku adadkaaday, baasaboorkii wixii ku adadkaaday, waxay tiraa arrintaas waa shaqi weys maxaa sameeyaa. Markaasaa waxaan yiri waxaa samaysa sanad walba dhal. Ninka marka gabadha markii uu riyalad wuxuu ku leeyahay inuu walaacay ma bixin ila joog. Ninki marka waaye hole almuhim ninki si uwad uwada gabadhii markii sideed iska daba keentay sagaal sano gudahooda ninki naa kale u guursaday. Markaasi waxay tiri sheekhu waa daalisa u dhahay. Waan daalisa markaas aan imoogay marka waxaan u dhalitaa dhalitaanka ugu fiican yahay. Marka waxay tiri sheekh dhegeyso anu ilaahay dartiisu ma dhalaynay tiri waan u dhalay inaan ninka guurka joojiyo sagaal sideed markaa iska daba keenay gabar yar ahay had meelan kale geey ma aqaano ninkiina naa kale u guursaday ee maxaa sameeya.
way waa diyaar waa may jawaabtii la sii dii lama sheegay ragga dadkeena.